maayirka degmada Sheekh Ibraahin Cabdullaahi Cabsiyo oo maanta ka qayb galay shirki dowladaha hoose ee degmooyinka Soomaaliland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay shirkaas iyo waxa uu daaranaa, isagoo sheegay in shirkaasi ahaa mid kor loogu qaadayo tayeynta dowladaha hoose ee Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay maayirku in shirkani daaranaa u doodidda iyo xuquuqsiinta dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. Waxaan maanta halkan magaalada Burco ee gobolka Togdheer aan u nimid shir ay isugu imanayeen 10 maayir oo ka tirsan degmooyinka Soomaaliland ee GPLG-ga uu ka socdo, taasoo hogaaminayaan ururka Algasal iyo VNG oo iyaguna ah Netherland oo ka caawiya ururka dhinaca farsamada iyo dhinaca horumarka iyo waxqabadkaba ka caawiya, ayaa iyaguna meesha jooga oo maraya degmooyinkaasi. Waxay ka soo bilaabmaan Boorama, Gabiilley, Hargeysa, Berbera, Burco, Sheekh, Hoodweyne, Laascaanood iyo inta lamid ah. Tobabarku runtii 3 socon doonaa oo maanta bilow yahay. Waxaa iyadana lagu qaadan doonaa, lagu gorfayn doonaa weerk balaanka ururku uu leeyahay sanadka oo lagu samayn doono, iyo sida loogu ololeynayo ama lobbying loogu samaynayo ururka dowladda hoose ee Algasal ee degmooyinka kala duwan ay tababarka ugu qaadan doonaan haddii ay ilaa 13 soo socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Waxaa isaguna halkan maraya oo shirka furi doona agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo kala soo qayb galay ururka Algasal. Waxaa iyaguna jooga VNG madax ka socota iyo ururka madaxdiisii Algasal ahaan oo iyaguna qayb goob jooga. Waxaan filayaa in wax badan lagu kala faa'iidaysan doono sidii horeba loo soo maray, tanna ay si qurux badan u dhammaan doonto. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Aerial, Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.